balan mal mo til malne man tan katil balan utiyo to sala ali don kamadi utiyo to sala ali don kamadi anane yo man tan محمد رحمان كالي مرتحي جنا اي اوجي محمد رحمان كالي مرتحي جنا اي اوجي اوجي وحصل مدن منستر كا استاجر سيدو بي يوم مقال ابا مدوري كسوب حي هذا الكون وما باهنا بدي وحو باهي هي بقن waxa la qabtay maanta way muuqataa halkan waxa loogu yimaayay deeseega mahdi jaamac iyo haajiyada milyoon milyoon labada qof baa loo yimaaysey aqalada ayay kolba mid tagi jireen ay eegi jireen kooranka sidee loo soo gelin doonaa halkan baan oranayno ka fikireyna kolka group baan loo shidmay wixii sii socday waan arkaynaa maantana waxaan leenahay intii noo hadhayna noo biiriyo intii noo hadhay hana noo biiriyo magaalada cali cadabadideeda waad arkaysiin horumarkay gaadhayna waad arkaysiin waxa laga sheekaynayana dhegihiina maqlaya waxaan leenahay hana noo biiriyo warshadda oo intaa labadeed hana noogu daro waxa noo hadhay biyaha ka imanaya kulamaale ee cali sabiix soo maraya holol iyo dhacis biyo in loo qalloocinayo madaxweynuhu uu sheegay annagana hana nagu dara tirada inshaal dharaarba meel bay joogtaa ee waxaan leenahay dhallinyarta cali cadde hadday qaxooti tahay iyo hadday degaan tahay ma kala socno indhihiina macala waxa la arkayo iyo waxa kaa qarsoon waxa la arkayaa qurux badan bay soomaalidu tidhaahaa waad arkaysiin waxa cali cadde ka dhacaya siday jeenku gacmaha isku haystaan waxaan doonaynaa inna noo furo iyagana bisa dijeenkii ay dhallinyartu lahayd oo sida dhulka kaleba loogu dhisayna noogu dhiso wax wanaagsan baa lanoo soo qabtay waxaan nahay 7 qoomiyadood oon isoqoon oon halkan u soo ballabin ilaahayse u soo ballamay baan nahay oo gaal iyo islaam bale waxa weeyaan ilaahay baa noo dooray halkan ma dooran annagu balaayo kolkayna heshay ee qiiq iyo rasaas sida ku dhex gashay aan dhex dabaalanaynay noloshana aad ku noolaanaysiin caruurtiinnaa jaamacaya cadda dhigan caruurtiinnaa baa qaadan kuma fikirayn waa wax ilaahay loogu mahadnaqo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay waxaan ugu mahadnaqaynaa dalka aan walaalka nahay een isku diinta nahay ee joogno iyaan ugu mahadnaqaynaa soo nimcaa waxaa maanta u dadambaysa oo u dambaysa wasaaraddii istaageersiga qaran iyo bulshada oon u joogay anugu sagaashan guruud oo rag shaqaalaha loo qoray oo lasoo qoray oo gruubkiiba 3 qof yahay oo gruubkiiba la siinaya 400,000 maxaa intaasoo nimcaa haddaba innaga inagaga waajiba waxaan la hadlayaa bulshadii anigu aan matalayay iyaan la hadlayaa inanka jaamacadda dhiganaya maxaa ku haboon muxuu ugu abaalcelini dadka baaqii uu lahaa siinaya wuxuu ugu abaalcelini hadduu si fiican oo tarbiyad leh oo maxaan ku idhaahaa waxbarasho haboona uu wax u dhigto wuu u abaalceliyey oo berri la yidhaaho waa ciyaalkii jabuuti jaamacadda ka galay waxa kale waxa weeyaan annagu hooyooyinka haddii aan nahay ururka iyagaa kolkay maantana na habeeyey ee maxaan ku dhaa aqalkaan fadhiyaynay heejad baan xisaabnayn islaan aqal ka soo baxay meel ay islaan shiidir la wareegtiyo islaan farshaxan yar samaysiyo islaan beegeer dubto unbaa nahay maantana annaga maantana marshuuciya noo furanoo maba soo koobi karaya kamana sheekay karaya waa la daalayaa halkaa maanta haddaan idhaa wixiina noo qabta aad ka macnaysa haddaan idhaa
مشي كريو ولا دالي يا دكتور العيد بيجوجان وانصو كوبا يا وحويا مانتا مانتا اسلام ولو عذر كيسين وهل كي جوكت مانتا مرشوع يربي هاي ستا وكيل النهبيي الهي خير صيح حاجة مليون يا تركتير كي تدستا وين نولا يمدن وين فورميين وكان هو شيخنا مانتا وحي ان هاي سنه وحبو نو نقطه وحبو نوي وحنا وانا نوغو دراي وحنا وانا نوغو دراي اذا داست يا دوله ديد يا الهي وما نقينا اذا داست يا دوله ديد وين نقرب جوكتا افريقيا تكسع هويا هدانا وين نقرب جوكتا ما قرن ما انت وحنا نجيب دوني لما مرشوع انت دوبك ورادي وهي صار دافين وعي هور العكت ولا صار دافين لما مرشوع ما انت افر بقول يا لما مليون كون سفرتي لما بخار وين بي فران وحنا دمعنا لما دي بخار ما انت اللي قاعد يحيب سلو وعيال كبار بجات كيرا يضمر كيبا ان جابوتي لو سفرنا هالك اسكاك عقبن يا ما انت جوجنا هيك وزيرة مونا مركع على عدل وقبن اللي اسكاك ما قبنوا وقال جرني ان عدد سدا يتهين وقروح ضاله ومام وسدا اسكو معمولين يتهين كوكا همبليه وين بلدين dad ka kasoo shaqeeyay hawsha quruxda badan la inay sidaa u dhacdana ay ma garanaysaa u horeeyaan ee adadeesta iyo dhamaan dadkii hameen halkan u seexday hawsha oo dhan sideeda u galay iyan aad u hanbaliyeenaya alaacadana waxay tahay maanta laga bilaabo laboratoire dalka wixii bulshada la sameeyay oo dhan laga soo eegto iyo cali sabiix iyo cali iyo calaadata إن شاء الله إن شاء الله إن براري وحيد الله أني أقبله على عدد دبي بنقول إن شاء الله على عدد دبي هالنقطة وحنا نهبنا إن هر على عدد أي على سبيح قبسن دونان إن هر على عدد أي جبوت وتلاب دونان إن شاء الله أنا قلنا ديار بني نعين أنت هذا نقرب قلنا إن شاء الله Le reste, en partenariat avec le ministère des Affaires sociales et de la Solidarité, principalement l'Agence djiboutienne de développement socio-économique, et grâce aux précieux appuis financiers de l'Union européenne et d'autres partenaires financiers, a initié un projet pilote, le projet d'appui à l'entrepreneuriat des réfugiés, dont le but est d'améliorer les conditions socio-économiques des réfugiés à travers la promotion des activités génératrices de revenus chez les femmes et les jeunes. Nous saisissons l'occasion pour exprimer ici notre reconnaissance à l'endroit de tous nos partenaires financiers et surtout à l'endroit du ministère des Affaires sociales et de la Solidarité, de l'ADDS, de l'ONARS, et tous les partenaires qui contribuent à la mise en œuvre de ce projet grâce à leur précieux soutien multiforme et leur expertise dans la mise en œuvre de différentes activités. Hadan anahay raac lacday waxaan ogsoonaatiin maanta waa bilowgii toddobaadka qaran ee istaageersiga calaacde waxa loogu bilaabay waad fahanteen hadda maanta horumarka calaacada gaadhay horta waa wax lagu eegto oo wax lagu daydo insha Allah waxa isku dayna gobolada kalena ina halkan keenno ay ka eegtaan calaacada sida uu horumartay hadder waxa igu maqalahayd in biyaha holol la geeyay calaacadana lagu soo weeciyo may biyaha holol intana la geeyay calaacada ka horaysa biyaha cala sabiix la soo marinay horta calaacada imanayaan taa weyn oo xusnatay bay amal shirka cala cada ka bilaabay waa la wada og yahay laakiin de waxaan maleeynaa haddii ina cala cada dhaafnayba dubay si ay u gaadho cala sabiix ma qabsanayne ilaahay aduunaa dadka xadkana waa inuu sii jeedsano ilaa bakhaaradiina ina ka furno geystiin si dadka soomaalidu halka uga soo doontaan qalabka adkeentiin oo dhaweyn shamaanta arkayna cala cada taala waa laba eray isku timiday dalil diyaara oo fursad ima tahay marka waxaan leeyahay shalay hadii deegaanka ahayd maanta u wareegtay qaxootiga iyo kor diyaar bay yihiin
فرصتنا وهلا وعسقنا وقلتها إن شاء الله تعالى وأستانب نوت على عدد ذلك إنه مركادور إريسو دور ميريسو ما سامك سوكم إن شاء الله وحيلة هاي هنكا قدو سريو ميل دير نهيكسين يسيد أهورتي دال دير هذا أدو توحيد كهاشتا وحا هبال الدفتي هدف كدو كل هدف كسو الله هاي إنا دهنان توتيدود هيكا دا سري قاري قوشونا هورتا دي وما سنتين Cette semaine nationale d'action sociale va privilégier la réalisation de l'état de lieu des réalisations socio-économiques dans les régions. Elle sera aussi l'occasion de mener résolument des actions multiformes de renforcement des capacités de la population djiboutienne et de réfugiés pour mettre en relief des communautés résilientes. Je voudrais insister sur deux moments forts de cette semaine d'action sociale que nos deux départements vont conduire dans deux villages pilotes disposant à la fois des similitudes socio-environnementales et une base communautaire efficace. Les choix portés dans la région d'Alissébié sur le village de Godaou et celui d'Ardo, situé dans la région de Tadjoura. Il s'agira dans ce décide pilote d'asseoir l'approche des caisses de résilience, mettant ainsi à profit leurs avantages comparatifs en termes d'antécédents agro-pastoral de ces deux bénéficiaires du programme national de transfert monétaire. La ville de Djibouti ne sera pas du reste, car c'est dans la capitale que sera clôturée la semaine nationale. Enfin, permettez-moi donc de féliciter chaleureusement l'agence djiboutienne de développement social, son leadership et son expertise dans plusieurs domaines constituent une source de satisfaction pour ceux et celles qu'elle sert avec dynamisme et compétence. Je vous souhaite bonne chance aux différents acteurs intervenants et partenaires engagés dans cette semaine nationale. Je vous remercie de votre aimable. Wahamata Farhad Garo Logufana, Dagangelita, Yoso Gunanetka, Mashari, Tahana, O Wahtar Ule, Bohutiga, Yo Bulsheda Martida Loyai, Egovalka Alisabi. waxa ugu horeeyo madaxayga soo maray furitaanka laamaha sanduuqa dadweyne ee kaydinta iyo amaahda ee loo yaqaan Caisse Populaire d'Épargne et de Crédit afka qalaad oo laga furay magaalada Cali Cadde tuulada Cali Cadde ويان على عدو الدجاج طول الله جعل طول يا هيدا مقال الله جعل ما لها رجع ورا راعي يا بنو ملايا وحي دبس عطا مشاريع تجابة بروجي بار وجدد يسوت هاي سيدي كر لوجو قادي لها دكان جليتا سيدي كر لوجو قادي لها دكالها كحوتيها iyo bulshooyinka bulshada martida loo yahay ee tuulooyinka holhol Cali Cadde iyo markazi iyo kuwa magaalada caasimadda Djibouti waa mashruuc loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatooyinka la xiriira xaalada nololeedka ee dhalinyarada iyo haweenkaba todobaad kan qaran maanta wuxuu astaan gaar u leeyahay waxaan jecleysanay marka laga soo tix qaado wareegi madaxweynaha ee bishii Maars 2020kii uu gobolada gudihiisa ku maray uu dadka iyo shicibkiisa la soo sheekaystay inaan muujino waxqabadkii halkaa ka soo baxay iyo wixii ballanqaad laga soo fulinayo ee gobolada loogu talagalay waxaa loo baahan yahay goboladu inay gaaraan heerka ay caasimadu joogto waxaana dawladda ku qasban oo ka go'an mashruuc wala la soo hindisayo la soo hirgelinayaba in loo sameeyo qaybtii gobolkaas uu heli lahaa halka dhaqaale iyo halka maaraynta hadii la leeyahay waxaan jecelahay si gaar ah inaan hooyada ula hadlo hooyada waxaan leeyahay hambalyo marka u horeysa marka dambe waxaan ni leeyahay salaantii hooyada dalka ayaan idin sida
نبوغادي نسا أو نيغو غرب نيغو غرب غالي ساهولا هاد كوجرتين وحان جعل هاي إناد ونقطين متالة وابا تيهين متالة وحادو تيهين غوالا دا كلا يدق موين كا كلا حلي والبا وحان كو متالة قادنا إني هوية دو سيدة هوية دا على عدن نقطة إن شاء الله وحانا كود دالينا نكو إناد إسوي دارسي إسوي دارسي إسوي دارسي دا قمال لسامين كارو oo gobolada la isku keenay karo si aad wixii inuu faa'iido aad gaadheen aad u tusi lahaydeen hadii la yiraahdo markayga u dambaysana waxaan hambalyeynayaa dhalinyarta dhalinyarta halka ka soo qayb gashay mashruucyada horumarinta ka soo qayb gashay ee fursadaha amalka sameysatay ee diiday inay suugto shaqo dawladeed ee doontaydu inay maskaxdeeda maasho kana faa'iideysato wixii mashruuc halka la soo dhigay inay ka qayb gasho ay formation gi gasho iminkana maanta joogta doorkii ay ku qaadanaysay lacagta ay ku hirgelinaysay mashruuceega waxaan jecelahay maantaas maalinta kale soo noqdo inaan dhalinyarta tukaanadoodaasi oo jira oo fiicanan wax ka iibsan kara hadii Ilaahay dhaaf wani ambalyeenaya wani mahadnaqaya wani salaamaya aniga sharaf gaar ah ii tahay maanta hadaan halkan joogo oo toddobaadkii qaran istaagaarsiga aan ka dhaqaajinana Cali Cade dalka gudihiisa dhan uu ka dhici doona shanta gobol iyo magaalada hadii Ilaahay dhaaho xaroobkiya tiigadii doobay duuyadu ku taranta adde estuna watu saaliyo tirka umadu ay ku taagan tahay adde estuna watu saaliyo tirka umadu ay ku taagan tahay adde estuna watu saaliyo tirka umadu ay ku taagan tahay adde estuna watu saaliyo tirka umadu ay ku taagan tahay maamulkooduna watu saa shacabke kala looyg madaye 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 taageeriyo waxtarkoogu waa loo taagdaran inay tiirshaanoy ka kuleeyaan taageeriyo waxtarkoogu waa ruuxu taagdaran inay tiirshaanoy ka kuleeyaan taageeriyo waxtarkoogu waa ruuxu taagdaran inay tiirshaanoy ka kuleeyaan taageeriyo waxtarkoogu waa inay tiirshaanoy ka kuleeyaan haddeedu tisqaadayo u dhaqaaqay taladiyo hadafka tiigsanayseen haddeedu tisqaadayo u dhaqaaqay taladiyo hadafka tiigsanayseen